waxayna tusinaysaa inaan hayno waddadii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, guud ahaan gaar ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waxay tahay farxad ay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba ee bahda ee ciidamada qalabka sida. Runtii waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in idinkuwa caafimaad qaba oo bad qaba oo wax soo barata oo aqoon ciidan idin soo kordhay dibna ugu soo laabataan dalkeenna hooyo. Runtii ayaan idin rajaynaynaa, waxaan idinkala dardaarma. Xaqiiqdii waxaad huwan tihiin sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed ee waxaad u socotaan ii sheeg inaad noloshiina iyo aad soo faa'iidaysataan aqoon. Marka waxaan idinkala dardaarmaa inaad ilaalisaan sharafka, inaad ilaalisaan dibciga, imageka ummadda Soomaaliyeed. Haddaad dad wanaagsan oo qiimo badan oo si asluubaysan oo wax u soo barta, waxaan filaya wax la baran doontaan ummado kale. Marka inaad astaan wanaagsan aad noqotaan, aad ii sheeg ilaalisaan sharafkeenna, aad ilaalisaan sharafkiinna insha allahu tacaala. Maadaama naftiina aad u hibeydeen dalkiinna, waxaan aaminsanahay in aad akhlaaq wanaagsan aad wax soo baran doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa xaqiiqdii inaad raalli ka noqoteen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, idinkoo diyaarna u noqday ama diyaarna u ah inuu difaaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba. Runtii aad iyo aad wax laidinkaga mahadceliyo. Wax ka qiimo badan qof naftiisa bixiya ma jiro oo la dhihi lahaa waa mahadsan tahay. Waxaan u imaaday inaan idin sagootiyo, waxaan u imaaday inaan idin tusino inay dowladda Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ay idin garab taagan tahay. Hili hooba dhibkan idinla wadaagi doonto, runtii horumarkiinna ka shaqayn doonto insha allahu tacaala. Wax badanaa noo qabsoomay dalkan, wax badanna waa dhiman yihiin, laakiin maadaama aan haysano wiilal idinka oo kalaa geesiyaal ah oo runtii diyaar u ah in dalkooda dhiigooda u bixiyaan, ani waxaan aaminsanahay inuu dalkaani waqti dhow uu noqonayo dal nabad ah, dal dadka dhan ay nolol iyo wax u soo raadsadaan, oo runtii aana gaari doonno dowladaha daraska ah aan gaari doonno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.